السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فيرسي على كذا وذا وركت تلفزيون كعالمي جه دولة جبلات كونفور جلبيد الصومالية وستوس أنكو فيرسي ذاتن حرونتيس أنكلين بقالة بيدبو وركن ولي بلد ديارين توس تين السوس يعني عبد الله محمود عبد الله عفاني قوضو بضنك دور كرو أنو وليكو بيكم مدى qarku mudii xalwaanada baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo ku hadalay dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed iyo ku deerasay xirnaado ku wadooyinka iskiirow baayo bakola bulshada ka dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ku cabdahay isbitaalanta ku jirta degmadaasi Waajida gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka gobolka Hiiraan iyo waliba geeku isku hadalay wal qowdkii muddo is xul ka hayay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Yemen oo reer landaad gureeyay wasaaradda arrimaha gudaha dawlad goboleedka Jubaland iyo waliba geeki ee hirtay toobar dhalinyarada Ismaaciil Kabraay xirfado shal duban arimo gudo ee maamulka Jubaland iyo waliba geeki iyo deelana degmada Luuqa fursadiyal qodobada banaanka isan warka telefishan koonfur galbeed ee isan ka feesto doontaan waliba kumida xadig la ka sharaxay magaca madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo lan codayay inta la fujiyay intaas waliba hayna qodobadan ka door kornaysan warka telefishan koonfur galbeed isan ka feesto doontaan haddana ka dhawaada yogi oo faafasan